maalintii labaad waxaa si rasmi ah uga furmay guriga ummadda ee magaalada Jabuuti shirka Heritage. Shirkan oo uu shalay furay madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxaa ka soo qayb galay madax ka kala socota deegaanada Soomaalida sida madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar, xildhibaano hore oo ka socday dalka Kenya, wasiirka qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo qayb ka ah uu fuud ka timi jamhuuriyadda Soomaaliland. Shirkan ayaa maanta lagu falanqayn doonaa jaaniska siyaasadda Soomaalida, waxaana ka qayb gelayaa la taliyaha madaxweynaha Jabuuti Mudane Aadan Xasan Aadan, golaha baarlamaanka Kenya Mudane Bilow Keru, xildhibaan hore ahna hoggaanka xisbiga Wadani Mudane Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde. Sidoo kale waxaa lagu falanqayn doonaa maanta haweenka iyo jaaniska ay ku leeyihiin nabadda Geeska Afrika si loo helo nabad waarta, waxaana ka qayb gelaya wasiiro xildhibaano ka tirsan deegaanada Soomaalida. Waxaad halkan kala socon doontaan wararka ugu dambeeya ee shirkan ku saabsan. Axmed Xiis Cabdi Ducaysana, CBA Jabuuti. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.